بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأن السلام يا دمار مدى الصومالية ملك ستود جوكتان وحمد الله قوليك بنمو. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وعلاك أن تعسي تيرايا وقدر يا ولعليه شالي طوليا كوغيريو دي كوشي دي قلبات كا قبل كالسيتي يا ولعلها كلا way badan yihiin maadaragtay geeridu way nagu badan tahay toddobaadkan kuwa maadaragtay gacanta cadawga ku baxay iyo kuwa maadaragtay gacmeyna ku baxay oo si khaldan maadaragtay u baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wixii geesi maadaragtay aan weynay dhammaantood waxaan leenahay kuwii hore iyo kuwa maadaragtay hadda dalka u shihiidayba ilaahay dhammaantood ha u wada naxariisto innagana maaragtay samriya ibaan ilaahay ha inaga sii khaasatan qoysaska ay ka baxeen waa dad naga wada dhintay ilaahay ha u naxariisto dhammaantood innagana samriya ibaan intaa ka bacdi barnaamijku waxa uu maaragtay ku saabsan yahay biin marxaladii ugu dambeysay ee dagaalkii shalay ka dhacay galbeedka gobolka city kaasi oo maaragtay ujeedooyin badan ahay ku galaaman yihiin oo aan odhanayno ama in la isweydiiyo ay habboon tahay waay dadku maxay ugu dhintaan maalinkasi goobta webiga ama maadaragta badda maxay ugu baaba'ayaan meel kale oo laga maarma miyaa la waay labo iyadana waxaan warbixinta ku dul istaagi doonaa qodobka labaad ciidamada geesiyaasha ah ee baabaco saddex iyadana waxaan wax yar ka odhani doonaa dagaalkii dhexmaray dadka walaalaha ah labada beelood beesha hawiye iyo beesha ciise dagaalkaasoo aada iyo aada uga xunnahay ayaan bal wax yar isagana ka odhan doonaa ha ku bilowno dadka maadaragtay cundhufay iyo nawaaxigeega khaasatan dadka maadaragtay toddobaadadan ugu dambeeyey shirki adaama wixii ka dambeeyey dadka dhimanayaay waxay fadlan waxay ku dhintaan webiga dusheeda iyo badda waay maxaa maaragtay dadkani badda maalinkasta inay ku dhintaan maxaa sababay ma isweydiisay weli walaalayaal wax weeyaan dadku se u dhan horta dadka aagaa ku dhaqani waa dad xoolo dhaqataa wey xoolo dhaqataa hadday yihiinna dhulku waa abaar waxay u arooraan webiga maadaragta halkaa biyo uga sokeeyay ma jiro biyo uga sokeeyay ku ceel iyo maadaragtay kum biyo roob roob demaba jiraba biyaha murtiyaalka uga sokeey ma jira wax weeyaan dadkaasi markii hore ama laba arrimood ayay ku noolaay waa biyaha roobka iyo ceelal maaragtay dhaadheer oo lagu shubo midkiiba aduu ugu yaryaha 11 qof kuwaasoo maadaragtay xiliyada abaarta xumaata u roobka guga la waayo guraba ceelashaha dadkaasi ku tiirsanaayeen waxaa ka mid ah ceelkii dibira weyne dacar iyo dhuunyuug waa guran yihiin ceelashii haddaba dadkaasi caqabada haysata ayaa ku kaliftay inay halkaa maadaragtay u aruuraan meesha waxa u sababa dadkaa horta dadka galbeedka gobolka city ama khaasatan dadka gobolka cityba xuquuqda dowlad deegaanka soomaalidu howleeyahay malihin sababtu waxay maadaragtay ku cadaynaysa waxa weeyaan dadkaasi waa la ogyahay inuu dagaal ku socdo dowladdu waxay tiraahda waxaya waxaabaan ka qabannay waxaya waxaa kalaa laga qabtay waay booyada dadkaa miyaa loo geyni kari waa booyadihii haddii maadaragtay way lacag farbadayno ma kirayni karayna la yidhi waxa weeyaan ceel riiga biyuhu dusha yaalin hal ceel oo riiga dowladdu miyaa u qodi kari weyda waay ujeeda weeyaan ujeeddaa laga leeyahay dadka in la baabiyaan loogu talagalo dowladdu waxay tidhi booyadaan dadka u kireedna oo maadaragtay booyadaa u kireysana u dhaamiyay waxa weeyaan dadka halkaa cundhufa iyo nawaaxigeedaa degan magaalada cundhufa iska daabaadiyeen magaaladii cundhufo ayaa maadaragtay aalan biyo jirin oo dadku boonboonada gawaarida isjiidka gurada kala koraan
oo maalintii waageed bariyo gaadigu la baasaa aan farmaalintii ula gali gaaro dadka meesha uu dufalayda hal saddex boodood ba joogta saddexda boodood waxa lagu sheegaa in dadka loo soo kireeyay oo dadka u kireysan yihiin haddaba waxa weeyaan booyada haddii dadka loo soo kireeyay oo dadka loo kireeyay oo muhiim ujeeda dadka maahin shaqo kale aynan qabanin oo dadka u kireysan tahay dadka inay biyo bilaash u aadaan miyay lahayn waay muxuu halkii marmin muxuu u marayaa maad aragtay kotor yaal maxaa loo siinaa halkii litr maxaa sirkaanka biyaha 20 qarshe loo siisanaya habada booyada ah walaalayaal waa 9,000 oo bir baa lagu garaa biyaha 9,000 ee bir dadkii xoolo dhaqatada ahaay haddii ay calaalaba qofay iskugu tagaan iyagii arigoogii ma ku filaanaysaa maalin kasta iyo xoolihii meeshaa jooga waa maya weyaan jawaabtu haddaba dadkaas hadday kuma filaato maalin dhaaf ma ku heli karaan biyaha ba 9,000 oo bir maalin dhaaf ma ku heli karaan waa maya weyaan jawaabtu dadkaay maxay yihiin haddaba walaalay dadkaay waa dad ay colaad ku haysatay waa dad 4 dhinac laga hareeray waa dad saacadna dhufay isku jira saacadna qori riday de waxa weeyaan in maad aragtay hay biyo daraadeed hay u go'aan waa wax ma aragtay waa ayaan dareenteeda leh dadka dagaalada waxa u dheer xanuuno aanan looga gurmanayno ma aragtay shuban oo daktar daryeela aana lahay maxay u dhacayaan waxaa soo dhan waay iska dhaaf xukuumadda dowladda deegaanka soomaalidu haddii ay booyado u kireyn weyday war 9,000 degme ee gobolka city miyay degmadiiba 2 booyadood miyay u iibin kari weyday dadka waxa weeyaan xafiiska maxayga ay tiri xafiiska intaa xafiis ee meesha joogtay bahjad baa maaragta fadhiga lagu cunayaa dadka miyaa lagu badbaadin kari waayo walaalaha maalin kasta dhimanay mise dadka waa laga dhergi inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan madaragta halkan han baaq uga dirayaa dadka shacabka dad maamulku maamul waa ka qoosan shacabka city siduu u dhan yahay dhammaantood dhammaantood waa inay maaragtay dadkooga u gurmadaan waa in dadka loo gurmado sida ugu dhaqsaha badanna baahiyahooga looga jawaabo oo laga badbaadiyo xabadda ma aragta maalin kasta biyaha ay badda ku doonanayaan inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun in qodobka haddii aan maad aragtay halkaa ku dhaafo waxaan maad aragtay soo wax yar ka hadli doonaa ciidamada baabaco ciidamada baabaco waxa weeyaan dhalinyaradii gobolka city laga qoray loona qoray maqsadka difaaca dadka dhulka inay difaacaan aad iyo aad haddaba dadka ciidanka baabaco waa derbiga ku xeeran ee magaalada cundhufa maanta ku taalla weeyaan waa dadka u dhammaaday xorriyadda gobolka city sida u dhan yihiin ciidamada dowladda deegaanka soomaalida ee gaarka ah ee liyu boolisku waa wiilasheenni geesiyaal qaran bay ahaayeen way difaaci jireen dadka balse laakiin shaqo kala maanta difaaci dadka shaqo kala ka weynaatayo in cagdar baa maaragtay ku shaqaysto mustafa cagdar bay dadka u soo qaqabtaan haddii ay dadka difaacdiin yidhaahdiinna dee shaqadaa mustafa meesha ka baxayso mustafa waay cid dadka u soo qaqabata markaa shaqadaasay ahayaan ciidamada maleesh kuna dee maad aragtay inkastoo shaqada dad qaqabashada ahay qayb ka yihiin iyagu laakiin dagaalka halkoogu way kaga jiraan laakiin baabaco waa geesiyaasha qaranka ee ku gadaaman maaragta dhibaatada cadowga hor jooga weeyaan maxaa maad aragta haddaba ciidamada baabaco caqabado badan oo aad iyo aadaan la koobi karin baa walaalayaalaas maxay yihiin waxa weeyaan ciidamada baabaco saddex cisho ayay biyo la-aan daraaddeed hayqadaan saddex beri ayay biyo la-aan daraaddeed qadaan iyagoo furinta dagaalka ku jira oo maaragtay furinta jooga waxay waayaan waxay maaragtay beriiska jimirka ee la siinaya waxay ku karsadaan cunto kale ma helaan ta intaa u dheer waxay tahay walaalayaal arad ayuu ninka askariga ahi labadii shay uu maalintii uu meesha tegay haw xidhna ayuu xidhayo arad buu xishoo daraaddeed magaaladii geli kari laaya haddii maaragtay u baahdaan waxbaa u baahdaan waa dhibaatooyinka maaragtay dagaalka ka hor
si haysta ila nool yihiin weeyaan dhalinyaradaas. Haddaba dagaalka marka ay galaan maxaa haysta? Ka dhintay, ma helo maal ka dhintay, uma dhintay. Kadaa wax ma ninka dhintaa maaragtay darajo dhaama xaqiiq marka la isku sheego. Ujeedadu waxay tahay walaalayaal, waxa weeyaan ma helo daryeel caafimaad saddex cisho halkaa ku dhig baxaya. Saddex cisho ayuu halkaa ku dhig baxaya, way suu dhig bixi. Gaari lagu soo qaado ma jiro, gaari lagu soo qaado halkaa lagaga soo qaado oo dhaqtarka lagu soo gaarsiiyo ma jiro. Booyad iskaba dhaaf iyada ambalaas ka dhaaf. Haartoobyaa lagu xaragoonayaa maad aragtay meel kasta. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kana haddaba ninkaa dhaawacmi sidaa wiilkaa dhintay ayaa darajo dhaa markaa leh.